الرحمن الرحيم أنا هو حسن عبد الرحمن معلم فارح بيش السليمان عبد الله نكوه الله يفكي دي ودومي اللي تيدنا وعن ميشان كعدين هيا قضبدي لغوشي كو لعددي وقدم بيسي إن لغي شي ولغوشي إن مغلق كرقاته سودن بري إن لغوشي مغلق كرقاته كو إلى غرائل يا بلامبل يا لكي يا هرالا انت كذا لغوري غوار كنا إلى دولة غادانا يسو كي كودا غالامانا إن كالي يدو ودلا يوسنديانا لهين قف كي قف دلانا إن لدلا يلوغا ساسا يوسنديانا لهين وقص خاصة اي تاي هديو في كذا إيه الكيسي إن لغا غادا هيو إديو كالميسانا إن تاسو كالميسانا إن غاب أغاكين متيسانا يسو يلغا غادا يغرشكي أو غلكي كوبا هاي أنا هو محمد صلاة محمد وكوها الله هي أفكا سليمان عبد الله الواحد شدي ضد ولا الله هي وأندر الوداق نهي وديجان كود الدجن نهي وأصلنا الله هي إلى نجد حد عن وحش الخراع دعي مد دمار دعي شلال كاسيا وأي دعان دولة استعكتي دباتو يمكن هذا دعوة بلارن لهايان قابر لكو قبطي دولة دو هول قلب بلن بيسمي سي هذا يسمى أنت أبو حاشوكي نق أهدان دولة دو تشوغن دباتا دا متكوين بعد العلاهاي هاتنا أنا ووالالا ومريسان واسكو قلبية بان هشيني وحانكو هشيني دادكي دنتي مكتودي بالصدو كيد إن أنكو كلا قادنا دانو كوهشين وحالوهشي ديگا مدى أنشوغن ودولو دو كتاليسو قف غوري واتا إن أن هدو إلهي دم كدلي يهي لغو أركي كارين قف كي لغو أركو أو غوري ستا ميالكستا هاتشوغت دولو دو إنتي مرايسو ميالكستا وها هاتي قف كي لغو أركو هادو دولو دلو دقال إلا دولو كاكعنا ويهي هدي أوسن غوريقا إسكال ديگان غوريقا إن لغا قاتو غوريقا إسنا دولو دا إسكال waxaa soo haray qof dambi la ah oo sharci dadka islaamka dhibaateeyay qofkii dilay in baalka la hadduu fakado qaabtiisa walaalki iyo aabihi iyo hooyadii iyo adeerkii marba qofkii xigta oo u dhow in loo caqabo wixii kiisa oo u geysteena in laga gooyo dawladda wixii kharash ka gala qaarta usagana in laga qaado meeshaan waan ka cadeynayna waxaan ka cadda magacay maxamed aadan roobla weeye waxaan ka soo jeedaa beesha reer ayaan leh halkan waa isku waxaan ka cadaynaynaa in la heshiiyey dhacdadii ka dhacday maalintii dhaweyd meesha la yiraahdo balahowd iyo laamweyne dhexdooda iyo tii hore labadaba waa laga heshiiyey waxaa looga heshiiyey mag in la kala qaato tii hore iyo taas magteedo muddadeedu tahay soddon beri magtaas muddadeedu soddon beri tahay in la kala qaato ayaa lagu heshiiyey waxaan dhaqanahaana waxaan looga heshiiyey qofkii qof islaana dile in la sharcada islaanka la waafajiyo wuxuu u mutoysta uu ku helo haddii uu fakado oo uu fakado aabihi hooyadii walaalki adeerki intaasaa loo marduwaya waa la xirayaa ama horta waa la xirayaa adooga waa la xirayaa adeerka iyo walaalka waa la xirayaa xoolahoodana waa loo marduwaya magtaqo cidda waxa ka dilay baa boqolkii looga jaraya araga looga tegi maayo geela looga tegi maayo waxaraha ereyga ku jira looga tegi maayo ayaga la marduwaya diyaha la bixiyay iyo reer hebel diya la bixinayayo reer hebel iyo reer hebel baa dagaalay waa dhammaatay waa ay dhammaatay ninka u kaalmeeyaha oo ama baabuurka ku qaadi doona ama inta geed geliya caanaha iyo biyaha ugu geyn doona waa la xirayaa waa la cinqaabaya cinqaabtii adag baa la marinaya qarashkana waa laga qaadayaa warse kumaanan heshiin wax alle wixii shidaal ku baxa iyo qarashna asagaa laga qaadaya magacayga waxaa la yidhahda suldaan cali cabdidhuged waxaan ka mid ahay nabadoonnada cayr ama reer ayaal qaas ahaan waxaan meeshaan u nimidib heshiisiin aan muddo u fadhina maalmaha laanweyne waxaan ku heshiinay dhacdo ka dhacday meeshaas balahowd iyo laanweyne ka dhexayda oo annaga iyo walaalaha salaamaan cabdilla naga dhex dhacday ayaan u nimid meesha waa laga heshiiyey waxaan ku heshiinay afartii nin oo horeeyada balliwasaq ku dhimatay iyo ninka halkan ku dhintay shantiiba magtoodii
in bil soodanka lagu baxsho walaalihi aan u dirnaa si degdeg ah ay ku keenan isbishaas ka daba marin labada dhinacba saasan ku heshiinay waxaan kale ku heshiinay dhinaca abniga dawladda federaalka Soomaaliya saraakiisha ka joogta oo kala duwan qaybaha kala duwan ayaa abniga wadankan dawladda ka dharatay idmoona waxa jooga federaalka socda military ka socda sanwadsiga ka socda ayaga abniga la wareegay ayaan ku wareejinay waxay hadaba socotaa heshiiskii balanbalay heshiiskan daba socdaa waxaan leenahay deegaanada galgaduud oo ay dawladda federaalka ciidamadooda joogan heshiiskaas ha fuliyeen waxa lagu heshiiyay qofkii qof dilay in loo dilo la qasqaaso qofkii fakada ee la waayo in ma taqaanaa aabihii iyo waalidkii adeerkii iyo hooyadii iyo walaalihii in la soo xiro loo soo qabto kadibna la mooro duugo oo xoolahooda halkaas laga gooyo saasaan ku heshiinay ciddii qarida oo ninkaas gacan siida oo qaridana waxaan ku heshiinay ciqaab adag in la marsiiyo iyo ganaax iyo qarashkii lagu doono laga gooyo intaba saasaan ku heshiinay runtii maanta meeshaan waxaa ka dhacday wax aad u farxad ah wax mudan in la bogaadiyo in loo hambalyeeyo oo ah in beelihii deegaanka wada degay oo walaalaha ahaa ay ku heshiiyeen in ay isku xukumaan sharciga islaamka oo qofkii qof dila la geeyo sharciga islaamka oo la dilo in qofkii daalim ah ee dhibaato sameeya kii u kaalmeeyana oo mutaysto ciqaabta uu leeyahay oo isugu jirta xabsi iyo ganaax in qofkii qof dila ee fakada waxay beelahana ku heshiiyeen in ehelkoodii ehelkiisii oo ka bilowda aabihiis iyo walaalihiis iyo adaryaalkiis ay saameynayso diyadiina laga soo qaado dadka aan sheegnay ehelkiisa ah waxay kale ku heshiiyeen in deegaankan dhammaan la sheegay oo ka soo bilowda Gurcaal ilaa Xaraale ilaa Balanbal intaa ka dhexayda hub aan lagu qaadan karin hubkii lagu arkana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegayaan kii ku dagaalamana oo ciidanka kula dagaalama lagu dilayo hubkii la qabtana uusan lahayn celis waxaan rana marka inahaas ay ku heshiiyeen ayaan goobjoog ka nahay markaatina ka nahay annagu ku matalayno dowladda federaalka ah qaas ahaan ciidanka qalabka sida saraakiishada ugu sarsareyda ee noo soo igmatay hawshan meesha aan ka fulinay haddaan nahay ciidanka militariga iyo nabasugu daba waxaan u diyaarsannahay inaan fulino qodobadaas ay ku heshiideen adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad garab nagu siidaan.